gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani oo ku wehelinayaan mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta si wada jira warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa baaq u diray labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ku kala dhex martay deegaanka ceelaf weyn, oo sidoo kalena waxay taasi tiiraanyale u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen marxuumintii dagaalkaasi ku dhimatay, waxaana ilaahay uga baryeen inta dhaawaca inuu caafimaad sare aca siiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: dhiiggaa daadanaya waa dhiig islaam, waa xaaraan marka ugu horeysa. Ilaahay wuu xaaraantimeeyey dhiigga islaamka. La zawaal dunya ayaa xadiiska, la zawaal dunya, dunida u dhan oo gadoonta ayaa ahwan cinda allaahi min qatl muslim aw kamaa qaal, in qof mu'mina ama muslima la dilo adduunyada oo gadoonta ilaahay agtiisa wuu kaga adagya. Marka waxaan leenahay dhiiggaa daadanaya ee weliba dadka ehelka walaalaha maalin walba dhacaya aslan waa xaaraan, dhaqan ahaan waa wax xun oo fool xun. Dadka caynkaa isku ehelkaa isku ah aan guriga goob ku kala maqnayn inay maalin walba tan dhacdo. Inta kale ee ag joogta ee mas-uuliyiinta ee darajadu doonaba haya deegaanka ee ehelka la ah ee dacallada ka soo jeeda iyagana waxay xil ka saaran yahay, oo runtii xil weyne ka saaran yahay, oo qof walba xil ka saaran yahay inay ka qayb qaataan oo u gurmadaan oo gacmaha la qabto. waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumaddii dalka loo doortay, waxa weeye madaxweynihii dalka hoggaaminaya, waxa mas-uuliyiinta qaranka mas-uuliyiin looga dhiga inay dadka ummadda wax weeyaan hoggaamiyaan oo ilaaliyaan, inay ummadda hoggaamiyaan oo ilaaliyaan oo dhibtooda ka ilaaliyaan oo dhibta ay isu geysanayaan ka ilaaliyaan. wax kasta oo baraadha iyo barwaaqo u gaadhan iyagaa mas-uuliyadda qaado horka ah, wax kastoo dhib timaadana iyagaa ka mas-uul oo dhakada ku qaada. waxaan leeyahay madaxweynaha oo baaq jeedinayay iyo xukuumadda oo baaq jeedinaysay, baaq kuma fila. wax baaq la idinma dirana waxaa la idiin dirtay inaad gacmaha qabataan, awoodda qaranka waxaa la idinku dhibay inaad u isticmaashaan oo joojisaan oo dhibta qabataan. aad baan runtii uga xumahay inay iyadoo soo noqnoqotay waxa la qabanaya aad u yaryahay. waxay ahayd halka madaxweynuhu baaqa ka jeedinayo inuu shalay boqoolo oo tago oo fadhiisto oo amro oo qabqabto oo awoodda qaranka uu isticmaalo. iminkana waxaan soo jeedinayaa leh xisbi ahaan baaqa waa u dhannahay sida odayaasha bay iga dambeeyaan. waxaanan soo jeedinaa leenaha sidii ay olraba u dhici jirtay, gacan kastoo lagu qaban karo iyo awood kastoo loo adeegsan karo, mid shacab iyo mid dowladeed iyo mid xisbiba ha laysu kaashado, ha la qabto. xilkuna wuxuu saaraya xukuumadda. hadday dadka dhimanaya ee dhiiggoodu daadanaya idinka ka mas-uula, mas-uuliyiintooda idinka qaaday, waxaa laga yaabay in qaar badan hawl yaraysanayaan. haddii awood adiga oo u haya oo mas-uuliyadii haya oo dadku kuu xil saareen ay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan bilaa macnaha maalin walba dhacaya, adiga ka mas-uula qofkii mas-uulka ah meesha joogo. qof waliba mas-uuliyadu intuu leeyahay buu qaaday. guurkiisi mushkiladeedu waxay noqotay dee beerjiya badiillo waayo dhaqaaqi maayaan. cidaan berdiyan rabin in la diro, waa inu inagu culimaadiinkeenna iyo salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna dee somalilandu dhan waa la wada joogaaye, aan loo kala hadhin oo arrintaa lagu dhex jiro oon laga iman. xukuumaddana baaq lagaama fadhiyo, iyo madaxweynahaba waxaa lagaaga fadhiyaa in wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo wasiiradaada oo dhinto dan dirto oo tira halkaa ka imana idinkoo natiijo ka gaadhin inaad laga soo noqoto. xisbi ahaanna aad iyo aad baan nooga xunnahay, waa dhiiggii naga wada qaadanaya, nusqaan bay nagu tahay, reer sanaagna waxaanu leenahay wax ka badan baa kasoo gudubtay. nabadayntii sanaag, kulaylka loo soo maray iyo dulqaadka loo yeeshay, iyo iyadoon cid isugu tegin oon cid isugu iman sida iyagu u heshiiyeen, afartaa beelooda meesha wada degan 18 shir ayaa ka dhacay sanaag nabadayntii. xukuumaddu arrintaa dee way ku dhex jirtay taas, dadka shacbiga iyo salaadiinta iyo dhaqanka ku dhex jira waxaalata xukuumaddu waxaa caddaatay halkaa dayna kusoo shiratay oo ay nabaddaa xidhi kari weyday. awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa, awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa. waxaa kale iyaduna la yaab leh in madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland oo sida shalay yidhi baaq baan jira hal daqiiqo ka yar, waxayna tahay
لما دحوينا كنا ودك فيهم وقنا حكمة بس إلهي ودك حكمة ولي هدو ما دحوينا وباق الزرعي ولي أمر بقى لحبين ترشى أمر هو أمره هيدا هم لقى أو ضدك الشعب قاعد تلوسه تشيديو أو دربو تشيدي يلا من كسمالي لان أنت كبر ضد بقى لحبين شريتو وهاي خنتي تفرق سعر شعبي ليتشب يو تاليرانتا حكومة دا زمان الان يحد الشرطة وحنو باقي الشعبي ولا لها ان مرك وري أولاد اللي تشوش أولاد وين اللي تشوشية أولاد وين اللي تشوشية البنك أولاد وين اللي تشوشية وين لوسو نوضو عقلي لوسو نوضو تدو ولاوي الف وين تاريخ سي لو هيو وماليه ومن اللي بتجريه بالنايت تي سمال لا ولي قد قال اللي كمان دحين بحا صو غايت هلو قلت وها لا غران ما فرت كو فيدا يا وها ها لا صار ما وحنا بدو خير بلا لا وين حكومه دبالو وين عيد ولبا لا حرجيا انا بدو ديتين هذه غير هند قال ما يجي هذا يعيد كليه هل كاسو كساري كروت هذا وحس بيهان وضني هان دي أربعة نور نهاية إنا نو قعاسي نو حكومة ضا إنا نو قعاسي نو ملاحظة نغانكا إنا نو سي قعاسي نو ديجانكا دي أربعة نور نهاية هل هي هبين هيك ما نو نهاية حتى واحد كسول قلنا بضينا إيوه إن بدلو ممكن الشعب ياس دي أربعة نور نهاية وحنوسو تشيديني إنا دمان مدحنا نقع كيس سومالي قبل خيطونا بها تشوية إنا كيف قاتل قلبتك وحنوسو تشيدينا علماء وحنوسو تشيدينا جناسة تضا وحنوسو باقي إنا عدك السوء على دا خورينا إسا إنا دنبيلية لهم سلامان وحنو لان هاو قدوميه باتاي ما أنت ميشة في الجي أو كي شيخ إبراهيم بقى في اللي دا وحويان إنا أتكا كعضو مدحويني عقال الله حريستي إيو شيخ إبراهيم شيخ إبراهيم بس madaxweynaha cidor bay ka sareeya odayaashiya hadii la xaltooyo ay noqoto ee geeyay dhalinyartii nimba ninku leeyahay la isii geeyo oo meel bal xaltooyo noqoto oo ay inta wax weyn aqal baa loo baahan yahay in la isku maxay ayay taasina loo baahan yahay soo carshaarshayo oo xal soo dhameeyo hadii wax la soo dhameeyo oo hawsha soo dhamaato iskaanta la isku noqdeen hal bayda ka saaran dadka xisbiga aad iyo aad bal markii hore u baxnaa waan ka tahay waxaan u leenahay bulshada ugu baaqaynaa in ay walaalahooda ay soo celiyaan nabadeyntoodii Umar Shafi Television ka caalamiga badda 24 TV magaalada Hargeysa.